مقال كان إن شاء الله تعالى ما دارين إنه وحاسكون شجع إن شاء الله وسر أدوين يعني دتك أن صاحب بضع هين سرت ويك على قرصان دتك لكن سكو كلسون وناج سلاج على سرت السجومات دي ذن أو سكو شجع ومرك يقول رسي أن سرتها سوق قد بين إن شاء الله هدي هذا هد سميسد يعني بإذن الله هذا هد سميسد حقيقة 100% بقول كي بقول أن جوا كو كلسون ربي سبحانه وتعالى نلش هذا ويسبدل هيسا نلش هذا حقيقة ماذا حي متشن أي سر رجيسة آد بيسو بدليسة وح كور موبايا إن شاء الله بإذن الله وح والبوت مني نيسد وح والبوت يعيش هاي ويكور موبايا رم بيكون قنايا إلى هيدك سبحانه وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أسعد الله صباحكم ومساءكم بألف خير وعافية وجعل الله الجنة مثوانا ومثواكم ومأوانا ومأواكم ويرزقكم الله بفيض حسناته آمين يا رب العالمين والله لي السود وهذا الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله إلى هيكم هاتسن oo markaasi saaxiibo wanaagsan adiga oo kala nasiyay oo nala naga dhigay inaad saaxiib nala noqotay oo kuma isantii muqaalkii hore saad markaasi aad u dhiirigelisay maanta insha Allah ta'ala mid kan dhiirigeli oo like tiisa si insha Allah hada si share gareysana ajarka iyo xasanadka la ku labalaabo qof kasta oo muraad le muraadka la wasaalo haaja iyo leeda danta la ku saalo ilaahi ban subhanahu ta'ala ku bariyeena muraadkaaga yaani ilaahi subhanahu ta'ala kun fa yakuna la kaaga dhigo gaanta ay ilaahay mid barakeysan ka dhigo farti aad ku taabatay ku sheer gareysay ku la gareysayna yaani meeshii taabato baraka allah ka dhigo arsaaqda allah ku wasi awlada allah ku barakeeyo umri caafimaad dheeran allah ku siiyo maxamed allah ku la kulsiyo awliyada ilaah allah ka dhigo jannata alfirdaws allah ka warabiyo an ku salina nabi maxamed sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa habibina maxamed wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in soo dhawaada bismillah insha allah ta'ala muqaalka daqiiqada ugu horeysa ila daqiiqada ku dhamaanayo waa muhiim yaani meel aad ka tagaysid malahan insha allah sir weyn ayaan markaasii ku soo gudbineyna sirtuna de waa wixii aad nooga barateen oo aan idii soo gudbineynay oo ciwaano kala duwan oo faa'iido fara badan leh maantana kaasoo kamid yahay oo noloshaada insha allah ta'ala aad ku xaqiijinaysid guulo waaweyn oo rabbani ah oo ruuxi ah nafsi ah oo markaasi yaani nolosha wax badan aad fahmi doontid insha Allah sirtana waxay ka kooban tahay saddex maqdac ama saddex qaybood ka kooban tahay saddexdan hadda israacisid oo aad markaasi si niyad leh aqeedo leh rumayn leh kalsooni leh aad u sameysid bi idnillah yaani 100% boqolkiiba boqol waxaan hubaa oo aan ku dhaaran karaa in yaani riyadaada rajadaada ku rumowi doon yaani xaqiiqatan riyadaada way ku rumowi doonta rajadaada way ku rumowi doonta wax walba aad jecleed inay ku rumowaan insha Allah ta'ala ويكون موبي دونان يعني هدف كاغا نولول شقو وحبرشا قور وحوال بو يهي إلهي سبحانه وتعالى وكو حقيقين دونا يعني قابكا فائدتان أي قد حيسو حقيقة بقولكي بقول أذيغا حتى مركاسي مما لا يتكرسد يعني دادك قاركود لغايا باينا دهان بسم الله وحان معجزمية يعني ريالتين كاغا لها اللايا حقيقة كالها اللايا إلهي سبحانه وتعالى وحبكم عصلا وحبا يعني إلهي تيسا عليس وحال الله مستحيل مجرو الله سبحانه وتعالى وحلا إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون إلهي هديو دون أرين إنو دعو كن أيو دعا فيكون هرو كدعايا oo markaasi kun fa yakun yaani faadi iyo kaaf ka dhaxdooda wax u dhaxaya ma jiraan oo Allah subhanahu wa ta'ala umurtiisa si dhaqsay ku dhacaysa adigana yaani takhayyal yaani si aad la yaabto oo mucjisa ah oo aad adiga xataa markaasi aad yaani aad ula fajacdo ayay u dhici doontaa insha Allah waxaan kula talinaynaa qof kasto adduunyada ciriiri ku noqotay oo dareemaya inuu dayax farabadan ku jiro culays farabadan ku jiro uu dareemayo in nolosha markaasi ay ciishay oo ay markaasi garbaashtay yaani qofkaasi aan kula dardaarmayna inaad samaysid faa'iidadan ama hadda garanaysid qof noocaas oo kale u sheer garay oo xatiraada sidaan samay faqri xun aad dareemaysid Ilaahay subxaanahu wa ta'ala wuxuu ka arsaaqi doonaa meel aad filanaynin iyo cid aad filanaynin iyo wax aad filanayn buu kugu arsaaqi doonaa biidnillaah marka xaquursanin mar walba hadii adduunyada kugu dhibtooto xaquursanin Ilaahay u carar subxaanahu wa ta'ala wadooyinka Ilaahay aad u maraysidna oo aad Ilaahay ku baryaysidna way badan yihiin wadada doonto kumar tan waa mid dahabiga ah weeyaan waa mid ugu fiican insha Allah hadii aad tahay xitaa qof dadka kan ugu liita arsaaq ahaan risqi ahaan faqira tahay yaani dadka ugu liita insha Allah dadka ugu fiican baad noqonaysa biidnillaah أكرم الناس نغنيسا أرزاق دي لاي وكوها سعنايا مروغة دي كويسو فرحات إيه فرج بي لاي كو فرايا ميل هذا فلانينين أرين كان كو شيغينين ما أهان أرين أن ترويجينين أن كو قرحينين أن كو حاجسينين إن شاء الله تعالى ما المقدود واد كشاكين دونتا حدي أي سميسيد وكشاكين دونتا ووحدي دونتا ما شاء الله حقيقة بقول كي بقول واد نوصو دعين دونتا سيدة دد بضان أي هورين وغسو دعين
marka ay ku liibaaneen ay ku aflaxeen ay ku guuleysteen adigana insha Allah ta'ala kuwaas ayad ku biiri doonta xaqiiqatan waan humnaa hadaa samaysid yaani qaabkan iyo sidaan aan kugu soo gudbinayno saddexdan talaabna hadaa samaysid waxay faa'iido kugu tahay murugad inay ka qaado faraj inay ku furto dhamaan culaysadka noloshaada inay ka riixdo faraj iyo farxad iyo khayr inay ku soo jeedo inay ku soo jeedo maal iyo rizqi inta noloshaada ka dhiman arsaaqada Ilaahay kugu waasi subhanahu wa ta'ala liban ay ku soo jeedaysa noloshaada farxad iyo liban haddii dadka kan ugu daciifsanaa tahay dadka kan ugu faraxsan ugu xoog badan ayaad noqonaysaa maalku waa xoog aan loo jeedin insha Allah ta'ala tafaasiisha iyo faahfaahinta ku soo gudbinaya haddii aadan wali like saarin walaal insha Allah ta'ala gacantaada naga hagrin oo like iyo share iyo subscribe intaba noo samay ilaahay subxaanahu wa ta'ala adigana muraadkaad u soo gashay Allah ku sakhire saddexdan arimood waa isku qaban kartaa oo hal mar ayaa sameynaysa ama yaani waqti uu kala dhaxeysiin kartaa وحسف يعني ان هذا المر يعني اد ودا اخر سيد او ودا سميسيد باذن الله حديث سميسيد ان شاء الله تعالى ليفانتا يا فرحده ميلاد كلا جيسيد اياد وين دونتا ساد فرحدين ونلوش هذا اسكو بدشو حدبا ميد كواد وذكر اد وين اد يا دوين وعظيم اه ومركاسي يعني مت اي مسلمين تا يو مركاسي نبيه الله سبحانه وتعالى كوسي فيسناين الهي كغبد بادي عدو عدو كستاء النلاش هذا كم إذا وعدو جاجد وعدو حنوك وعدو يعني مرجد وعدو يعني وحول با عدو جعادي وعدو أنت وحول با أنت جرجال إلهي كاسي وقول أتك جرتين كلمة دغور يسمرك وحيت هاي حسبي الله ونعم الوكيل أياد واحد آخر نساء سديد بقول سديد يطمنشر أياد آخر نساء سديد بقول سديد يطمنشر أما سديد هل سديد أما سديد بقول طبعا سديد قف كذا صدوه وآخريه أنت هاس أياد آخر نساء وحسبي الله ونعم الوكيل حسبي الله ونعم الوكيل يقين والله بهي ان الى سبحانه وتعالى كل سنتي ووحا اني ستيد الى سبحانه وتعالى كو هرجلينايو نمبر كمركاسي اد اركيسيدنا وا نمبر مركاسي مجرب اه ولا تجابيي لكن الزامي وواجب احمان كبدنا اخري كرتا كير اخري كرتا مال ولب الى سبحانه وتعالى وحقيمينايا عقيدتاده ايو امناداده اي كلسونيداده الله سبحانه وتعالى اد كو قبتي طلبه لبادنا وحي تهي wa suurada cadiimka ah ee mucjisada ah ee Ilaahay subxaanahu wa ta'ala hadiyada uga dhageyna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa suuratu dhuha wa dhuha wal layli idha saja ma wada'aka rabbuka wa ma qala wal akhiratu khayrun laka min al ula wa la sawfa yu'dika rabbuka fatarda lam yajidka yatiman fa awa wa wajadaka dallan fahda wa wajadaka a'ilan fa aghna fa amma al yatima fala taqhar wa amma al sa'il fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith تضبع جاري على خرنيسة سورة دان إن شاء الله تعالى وسورة سرت هذا آد أيوة انتهي وقف كي مركزي أخرستا يعني إيه انت أخرستي با لقد دريمي دون إن شاء الله لقد دريمي فإذا آد وين فرج آد وين أرزاق آد وتربة دان سورة الضحى قف كادي مروغة إيه والول إيه دباتاي هاي سوها دو أخرستو إن شاء الله فرحد iyo qowd iyo abood aad weyn ayaa soo galeysaa niyadiisa ayaa u dagaysaa mid saddexaad ee talaabo saddexaad ee ugu weyn iyadana oo muqaalkeena ku jirto waxa weeye waa magac magacida Allah subhanahu wa ta'ala kamida magacida mucjisadka kamida oo magacida Ilaahay subhanahu wa ta'ala magacaasi oo ah ya mu'izzu waxa dhaqnaysa 132 jeer 132 jeer ayaa dhaqnaysa ya mu'izzu ayaa dhaqnaysa ya mu'izzu 132 jeer insha Allah ta'ala inta aad samaysid muraadkaaga Ilaahay subhanahu wa ta'ala ku sahli doona biinillaah dantaadi haajada wa gaarisa farxad ku dareem ay ku dambeyn doonta muqaalkan insha Allah ta'ala qaybta commentiga ay soo dhigeyna ama qaybta wasfiga insha Allah waxa aad leeyahay inta aad soo gaartay wali muqaalkaada like saar insha Allah fartaada ku dhufo si share garee jannada Allah ka waraabi cimriga Allah ku barkay walaal Allah ku barkay maal Allah ku siiyo caafimaad Allah ku siiyo ibaadada iyo toobada Allah naga aqbalo khaatimo wanaagsan Allah ku siiyo insha Allah ta'ala wajigaada iftiin Allah ka dhigo qabrigaaga nuur Allah ka dhigo Ilaahay subhanahu wa ta'ala dhamaateena caafimaad tam Allah wada siiyo cadawga iyo xaasida iyo xajaa iyo gaajada Allah naga qabto farxad iyo khayr iyo maal iyo markaasi rizqi xalaal Allah na siiyo dhamaanteen adigana Allah ku siiyo wassalamu alaykum